gaba soomaalida bari ay kula hadlayda waxa ku jiray halka soomaalida iyo islaam ana oo shakhsiyan waa arkayde waa shakhsiyan waxana ka hadlayaa inta waxaan doonayaa inaan tilmaamo saddex xal oo haddii saddex xal la maro ay wax badan isbedeli lahaayeen kabi qarannimo la yidhaahdo marka waxaan ku daray qabiil iyo xumaanii intaan qudhun walaaqayay qoomaha dhexdeena intaan hoosu qudanayna qoloqolaana reer hebele la isu qalanayo qirada siyaasiga intaan daba qablaynayna qarankaagii soomaaliya waa la qaybsan qusul kuumayaan iyo mushxaran lagu qalweeyaay qabandhacadu waa aawadi inaan la qaayaray haddaydaan qur-aanka iyo sunnaha qolka nabi raaca waa halka kuwa haddaydaan qur-aanka iyo sunnaha qolka nabi raaca haddaydaan qabiilkii ka korin qaadka lagu waasho waa halka labaad qarannimo haddaydaan qaybayba lagu yeesho saddexaad haddaydaan qur-aanka iyo sunnaha qolka nabi raaca haddaydaan qabiilkii ka korin qaadka lagu waasho qarannimo haddaydaan kicin qiima lagu yeesho qeyrkiina baaldegta waa ka quus dhigay qasad yeelo soomaaliya waa qariibantee saddexdan waa muqtadafaad saddexaa tallaabo haddii la maro aan islahaa waxba hagaagay waxaan doonaya inaan markaa ku gabagabeeyo maan soo la yidhaahdo halbeeg ayay waxaan ku daray inkastoo waxaan kii jabay qabkii soomaalida iyo laandheeranimadii soomaalida iyo inkastoo waxyaaba fara badan ay soo gaadhay inkastoo hankii jabay ama cadow la hoos galay inkastoo hantaaqada heeriyada gumaysigu halisteeda leedahay bulshadaydu waa hodan waa heega muuq dheer waana laan hareeriya hadaltaana kama jiro markaas waa dhay aad iyo aad baad mahadsantahay aad baa ashkuru mahadsantahay.